madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad xubintiisa 5aad markuu arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 194aad markuu tixgeliyay warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku taariikhaysan 17ka bisha Julaay sanadan 2022ka madaxweynuhu markuu arkay soo jeedinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland ee ku taariikhaysan 17ka bisha Julaay ee sanadkan 2022ka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markuu u tixgeliyay munaasabada Eid al-Adha awgeed ee sanadka miilaadiga ah ee 2022ka kuna beegan sanadka hijriga ah ee 1442 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafis guud u fidiyo maxaabiista dambiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran oo tiradoodu ay dhan tahay 297 maxbuus waxaana lagu yiri wareegtadan madaxweynaha cafiskani saameyn kuma yeelanayo xuquuqda madaniga ah iyo raadadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dambiyada ay ku xukuman yihiin sida ku xusan qodobka 29aad ee xeerka ciqaabta guud cafiskan waxaa fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo la raacayo liiska maxaabiista wareegtadan kasoo baxday qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi.